Games Network. Waxaan dhageystayaal ku soo dhawaada warka duur ee radio kulmiye qodobada maanta aan idin haynaa waxa ugu waaweyn. Djibouti oo ka qayb noqonaysa isbeddelada ka socda geeska Afrika iyo shir dhawaan ay madaxda isugu imaanayaan Muqdisho. Al-Shabaab oo kordhiyay qaraaxyada ay ka geysanayaan wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Wada hadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland oo dib u bilaaban doona. Khilaaf soo kala dhex galay xubnaha maamulkii Ahlu Sunna ee galmudug ku biiray iyo madaxweyne xaaf. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya oo Jordan kaga qayb galaya shir looga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Al-Shabaab oo baneeyay saldhig ay ku lahaayeen deegaanka jamaaco jiliyaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax oo goor dhow gaaray magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya. Wafdi ka socda aqalka sare oo Kismaayo ka wada kulamo looga hadlayo xalinta khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dadaal loogu hortagayo in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada Koonfur Galbeed oo ka socota magaalada Baydhabo. Mas'uuliyiin ka kala socda Puntland iyo Galmudug oo gaalkacyo kaga qayb galaya shir looga hadlayo amniga gobolka Mudug. Dawladda Jabaan oo u ogolaatay muhaajiriinta dalkeeda in ay shaqeysan karaan. Iyo fallaagada xuutiyiinta oo diiday in ay furaan garoonka caasimadda Yemen. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Mar kale duhur wanaagsan waa Sabti 8/12 ee December sanadka 2018. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa idin la socodsiinaya markana isagii oo faahfaahsan. Dawladda Djibouti ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa isbeddelada ka socda geeska Afrika oo maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay wadeen madaxda dawladaha Soomaaliya, Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweynaha waddanka Djibouti ayaana la filayaa inuu ka qayb galo shir ay madaxdu magaalada Muqdisho isugu imaanayaan. Sidoo kale waxaa socda dadaal la doonayo in dib loogu bilaabo wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa ka warramaya. Isbeddelada ka socda wadamada Geeska Afrika iyo iskaashiga ay sameysteen dawladaha Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea ayaa xilligan waxaa ka qayb noqonaya dawladda Djibouti ee ay xurgufta kala dhexaysay Eritrea balse u muuqata mid soo afjarmayso. Maanta madaxweynaha Djibouti iyo sidoo kale kan Suudaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cumar Xasan Al-Bashiir ayaa gaaray dalka Ethiopia halkaasi oo uu ku dhaweeyey Dr. Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa ay ka qayb galayaan munaasabado lagu daahfurayo mashaariic laga bilaabayo Ethiopia. Wadahadal saddex geesood ah ayayna yeelanayaan saddexda hoggaamiye. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa KNN waxay u sheegeen in talaabada xigta ay noqonayso safar uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku tagayo dalka Djibouti, taasi oo laga dheehan karo sida ay usu soo dhawaanayaan ama u sii dhamaanayso colaadda u dhexeysa labada dowladood ee lagu sababeynayay kulamada uu ka maqnaa Ismaaciil Cumar Geelle ee ay hoggaamiyeyaasha Geeska Afrika yeesheen. Wararka kala duwan ee isbeddelada geeska ka socda ayaa sidoo kale waxaa ka qayb noqonaya in la hadal hayo dib u bilaabashada wada hadallada u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland. Waxaa labada dhinac warka laga helayo ay sheegayaan inay socdaan isu soo dhawaansho ku aadan in dib loo furo wada hadallada. Siyaasiyiinka soo jeeda Soomaaliland oo qaarkood xilligan xilka haya dawladda ayaa qayb ka ah dadaalka, inkastoo oo weli uusan jirin war rasmi ah ama lagu dhawaaqay.
wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland mar uu ka hadlayna waxa uu sheegay in ay iyagu mar waliba diyaar u yihiin dib u bilaabashada wadahadalada. Sababta ugu weyn ee soo dadejinaysa ayay dadka qaar waxay ku sheegeen in Soomaaliland ay heli doonto fursad dikadda berbera looga dhoofiyo shidaalka Ethiopia oo dhuumaha shidaalkaasi la geeyo Soomaaliland, waxaana xigi doonta in toddobaadyada soo aadan ama lagu wadaa inay Muqdisho ku shiraan madaxda dalalka Eritrea, Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya, lagana wada hadlo waa iskaashi dhex mara dalalkaasi shirka isdhexgeysoodka ahaana u noqdo afar geesood. Waa mahadsan tahay Cabdi Qani. Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen qaraxyada ay ka geysanayaan wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya. Deegaanada dhanaan Gindirsho iyo Jilmarka waxay ku yaalaan wadada xeebta ah xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir, waana wadada labaad ee ka baxda Muqdisho oo toos u gasha Shabeellaha Hoose. Waa dhul bacaad iyo buuro waaweyn ay ku dhirirsan yihiin. Sidoo kale waxaa wadada ku teesan dhulkeena, dadka ku noolna waxay u badan yihiin xoolo dhaqato, sida ay sheegeen dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ee aqoonta u leh deegaanadan. Saraakiisha ciidan iyo dadka xoogaalka waxay sheegayaan in dhulkaasi keenta ah ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab oo ku jira duleedka deegaanka ceelasha biyaha ee u dhow wadada xeebta ah ee marta jasiira, waxayna kasoo abaabulaan weerarada ay ku qaadaan saraakiisha iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay bilaabay howlgal ka dhana Al-Shabaabka ku sugan dhulka xeebta ah, waxaana dhowr jeer dhacay dagaallo soobay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii ugu horreeyey ee khasaaraha ugu badan dhaliyay ayaa ka dhacay deegaanka Jilmarka, waxaana qaaday ciidamada 14 Oktoobar ee ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalkaas Al-Shabaab waxay ku qabsadeen gaari beeba ah, Al-Shabaabna waxaa loogu diray dhowr dagaalame. Al-Shabaab ayaa markooda weeraray ciidamo howlgal miina Paris iyo Roonda ka waday deegaanka Gandirshe, waxaana ciidamadaasi ka tirsanaayeen qaybta 12 Abril. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalkaasi lagu jabiyey oo looga dilay in ka badan 30 dagaalame. Taliyaha militariga Soomaaliya General Daahir Aadan Indhaqarshe ayaa ciidamadaasi booqasho ugu tagay, waxaana loo geeyay dhowr neef oo geel ah si loo abaalmariyo. Sidoo kale khudbado dhiirigelin ah ayaa loo jeediyey iyadoo taliyuhu ka warbixiyey howlgallo ka bilowday dhulka xeebta ee Shabeellaha Hoose. Waxaan ku bilownay Shabeellaha Hoose bishii dhinacan xeebta, marka meeshaas aad bay u degtay Al-Shabaab Jilmarka, Gandirshe, Dhanaane, ilaa dhulkaas, ilaa buuraha Saliini, waxaasna way degeen. Marka waxaan goosannay inaanan ka saarno meeshaas laga sifeeyo si magaaladan Muqdisho ay dhibaato ay nabad u noqoto, dhibta ay ku hayeen shacabka degan meeshaas iyo shacabka degan Baxmar. Guul weyn waa ka gaarnay. Waxaa umalaynayaa in qof walba inuu dareemi karo awooddooda halkaas kusoo ururtay, awood ay ku hayaan malaha dadka masaakiinta ee xoolo dhaqatada inay geel ka qaadaan, ari ka qaadaan, maana awood ay ciidan kula dagaalamaan ama ciidan ku celiyaan, midna malaha. Dagaalamayaasha Al-Shabaab wixii markaasi ka dambeeyey waxay bedeleen istaraatiijiyadda dagaal ee aaggaasi, waxayna ku bedeleen inay dhigaan miinooyin culus. Qaraxii ugu horreeyey ee dhaca dhammaadkii bishii Noofembar ee sanadkan ayaa waxay la heleen gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ku dhintay 9 askari oo ka tirsanaa qaybta 12 Abriil. Ciidamada miino baarista ee qaybta 12 Abriil ayaa miino kale oo nooca la yiraahdo anti-tangi oo gaadiidka hesho burburiso waxay ka soo saareen buurta Sinai oo u dhexeysa Gandirshe iyo Dhanaane, waxayna ahayd qarxii labaad oo Al-Shabaab dhulka ay geliyaan dagaalkii lagu laayay kadib ee ka dhacay deegaanka Gandirshe, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30 dagaalame oo Al-Shabaab ahaa. Qarxii ay ku dhinteen taliyaha qaybta 12 Abriil iyo amaandulihii qaybta ayaa ahaa kii saddexaad oo Al-Shabaab dhulkaas xeebta ah ay ku aasaan, waxaana suurto gashay in jab culus ay gaarsiiyaan militariga Soomaaliya kadib markii ay waayeen 2 janan oo qabiir dhinaca militariga ahaa, sida uu sheegay askari ka mid ah militariga Soomaaliya ee aaggaas ka dagaalama. Nimanka la yiraahdo Shabaab waxay joojiyeen dagaalkii tooska ah ay ku ahayd dowladda Soomaaliya Hongarad. Waxay bilaabeen ciidan xudud leh markii uu soo baxo in laga daneesto, laga hor raado, markii lagu soo laabto hal koox amba urug loo soo diray. Ay doonayaan in taasi in la sido baabuurka Cabdibilaah ciidanka saaray kaliya loo adeegsado oo laga yaabo ururka dambe 12 in meelaha uu tagalay ku dhamaado ma garatay. Hal aan ugu koodaa inuu Cabdibilaah ciidan saraakiil saaranta uu ka qarxiyo uu ka baabiyo laga yaabo waxa dhan waxa qarxiyaha inay yihiin urug iyo toodaa oo ururka dhan meesha jira iyo saraakiishiisa ku safaysa in urug uu isburu toodaa ay ka baabiisaba saraakiisha dhan iyo militeriga ururka ay u diyaar garaysan yihiin ma dagaal toos ah way iska dhaafay nimankaas ma garatay. Idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in taliyaha qaybta 12 Abriil iyo amaandulaha qaybta
ay wada saarnaayeen hal gaari oo lahaa taliyaha waxaana halaysnaa gaari oo lahaa amaan dulaha sida ay ku waramayaan ciidamada ka tirsan qaybta 12ka abril iyo saraakiil qaybtaasi kamida al shabaab ayaa miinada ay ku dhinteen labadan jana waxay geliyeen marinka ugu adag ee dhanaane waa goob aad badan waana halka uu ka bilaabo dhulka bacaadka ah mana jirto gaari si orod ama awood ku mari kara bacaadka ka jira awgeed sidoo kale qaladkii kale oo ay dhacay ayaa ahaa in saraakiisha aysan iska soo hormarin ciidamada miina baarista iyo kuwa lugta ah si loo ilaaliyo wabdiga ay wadeen baabuurta saarnaadaha waa laga fiican yahay kulle waqti walbana wax heli kara lama arka kuwaas allah naxariis saraakiishnada sanada firdowsa la geeyay wallaahi baalki arrin ma fiicin laga sheego ma fiicinna dagaal meeshalka ku qaadayna ma fiicinna intaasa soo gudbiyeena ma fiicinna maan cadowgaana waxay ku talagaleen nin walba oo sargaal sida nin walba uga kulul oo ayaga uga kulul badan inay la baxaan ma fahantay Al-Shabaab ayaa hore qaraxyada ugu badan ee miinooyinka dhulka la geliya waxay ka fulin jireen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxaana taasi sababtay isticmaalka wadadaasi inay ka go'aan militariga iyo saraakiisha kale ee Soomaaliya sidoo kale waxa wadadaas ku yaraaday isticmaalka masuuliyiinta dawladda qaraxyada ugu badan ee wadadaasi ka dhaca ayaa waxay ka dhici jireen deegaanka Weedo oo qarxii ugu dambeeyay oo ka dhacay toddobaadkii hore waa maxay sababta ay Al-Shabaab u qaraxiyaan ciidamada iyo saraakiisha isticmaala wadooyinka ka baxa Muqdisho ee gala magaalooyinka Marka iyo Afgooye ee Shabeelaha Hoose markala waxa ay iga warramay askari ka mid ah militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanka Jasiira oo wadadan dhowr jeer ku safray waxayna ciladu ka jirtaa labada jid inta u dhaxaysa dhulkan dhaxa ay ka jirtaa inta qaraxaysa wadada Afgooye inta qaraxa deegaanka Jasiiro waa ay ka dhex baxaan kaliya ay deegaan ku yihiin labada jid dhulkan u dhaxay ceelasha dhabarkooda iyo dhaaran inta u dhaxaysa deegaanka deegaan kuleeyo magarad qorshaha wax laga bedelo oo urugtan laynaysa saraakiishayna ee dhulka go'doonka ku dhex jirta loo helo ciidamo iyo infantry oo ku lugeeya oo saadka hore daba qaad laga helo loo helo haddaan loo helina anigu waxaan aaminsanahay dhib kuurta ka sii badanayo codkaasi waxaa u dambeeyay warbixintii Xuseen Cabdulla Maxamed markana gobolka Shabeellaha Dhexe wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen deegaan liraado jamaaco Jilyaale halkaas oo la sheegay in maalmihii la soo dhaafay ilaa iyo saacadihii hore ee saaka ay diyaarado dul heehaabayeen wariyaha idaacadda kulmiye uga soo warrama gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Abubakar Ibrahim ayaa warkan inoo soo diray wararka ka imaanaya deegaanka Jilyaale oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in halka maanta ay ka jirto cabsi badan kadib markii habeenkii xalay ah lagu arkay diyaarado joogkoosi ku socday dadka deegaanka ayaa sheegay in maanta Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan deegaanka iyagoo faarujiyo fariisimihii ay ku lahaayeen waxaana ay baqdin ka qabaan duqeymaha ay u geystaan diyaaradahan qof ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa idaacadda kulmi u sheegay in xalay ay ka joogi waayeen guuxa diyaaradahan oo joogkoosi ku socday isla markaana u muuqday inay saameynayaan deegaanka Jilyaale halka oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin dugsi ay ku tababaraan dhalinyarada ka barbar dagaalanta kala hore ayay ahayd markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab oo ay weylinayeen ciidamada daan ay weerar ku qaadeen deegaanka iyagoo markaa beegsaday dugsi ay ku tababarayeen Al-Shabaab dhalinyarada waxaana dagaal halkaasi ka dhacay ay ku dileen madaxii tababarka ee dugsiga sidoo kalena ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhawaad 30 dhalinyaro oo Al-Shabaab halkaasi ay ku tababarayeen waalidiinta dhalinyaradaas oo xilliga warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in Al-Shabaab ay xoog kaga wateen dhalinyarada ilaa iyo hadda ma cadda waxay ahaayeen diyaaradaha xalay cabsida geliyay shirka ku dhaqan deegaanka Jilyaale iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow deegaankaasi inta badan diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeymo ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Yuusuf Abagran Keenan Shabeellaha Dhexe khilaaf ayaa soo kala dhex galay xubnaha maamulkii Ahlu Sunna ee galmudug ku biiray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geele Xaaf Cabdullaahi Xuseen Cashuur ayaa ka warramaya wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa waxay sheegayaan in khilaafka la isku mari waayay awgii uu baaqatay doorasho lagu waday in xildhibaanada galmudug ee Dhuusamareeb jooga ay ku doortaan madaxweyne ku xigeen uu yeesho maamulkaas khilaafka ayaa sida warar hoose oo soo gaaray xafiiska wararka ee radio kulmiya ayaa waxay sheegayaan in uu dhaxeeyo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo gudoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna ee galmudug heshiiska la galay Macalin Maxamuud waxa ay labadan dhinac isku hayaan isla markaana la isku mari laayahay ayaa ah sida la rumaysan yahay ragga qaar ay isu soo taagaya doorashada madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug
مدبا أما مدول با ووطو مشرح قاره ودونيو إن لدورتو وحا وقرشو هاين خميستي لصودا في دورة شكد عدو مقالة دو سامريب بلس خلاف كان كده حلوسان مدحد جوكتا دو سامريب أوغيد أيو باقتي دورة شدا حلبانا ده قل مدوك إيه كلافدية مقالوين كعدادو يدو سامريب أيا هوري مدبا مدكا كالي وحاي حلكا كقادين مدحدو قوس الرئيسي مامول كاس وحانا اي تاسي دالسي إن مامول كقل مدوك ويشو لابا مدحويني لابا قول وزير إيا لابا قدوم بارلبان لما أغا هالكا وكودن بين دونا خلاف كهاتن كجرا مدحدو قوس الرئيسي مامول كقل مدوك يدو اينا حسيد مدان تهي إن دور كالو هوري أي قولدر أما أي قولدرستين دادالو دولاد دحية سوماليا يودي تاوي كدونيسي إن حال رسميه لغاقارو خلاف كان كده حالوسان مدحدو قوس الرئيسي مامول كقل مدوك رئيس الوزراء كحجينك الصومالية يا ودنك جوردن وحوقيب قال يا شرلوغا هلا يولا دقالن كارق جحسدا رئيس الوزراء كحجينك حكومة فدرالك الصومالية مهدي محمد جوليدي وفدوه قامين يا شرلوغا هلا يولا دقالن كارق جحسدا وحوقيب قال يا ودنك جوردن هل كاس أيانا لجوسو دويي آد أيال الشيعي إن أي مدحه جوسو دويي عاصمة دامان مسؤولين سرى وكثير سام بقرطوية جوردن أي سهر سرى جوسو دويي رئيس الوزراء كحجان كي وفدجه وهو جامن أيه أو أي كم يديهن وسير كحجان كوزارة أمن جه حكومة فدرال كصومالية يسرى كيل كره شركا أو لوجا هلا يو إسكاشجا كهرتة جارج حسدا يا رئيس الوزراء كحجان كوحة وكم تليا مدحوينها يرئيس الوزراء هذلك أو لوجو عزومي إن متكود وشركة كقيب قالوا هساها تيكا باغضي كلان كان لوجا هلا يو إسكاشجا لدقال لن كارج حسدا وبري فرما يا وحة سجارة دي رد لوجو ساردو ناسدي لقالة هان عيدنا هان يفكر هان با لوجو ويقي لها أرجع حسدا عالم كا مركان مقالة جيجيجا وحا دقيقة كهر قاري مقالة جيجيجا يا حرونتا دولة ديغان كصومالي دي إتوبيا عبد الكرين الشيق موسى قلب دقاح وكم دا سراكيشة جبهة دا أوين الاف إسلامركان سند كي هراي دولة دا صومالي كوري جيسي دولة دا إتوبيا عبد الكريم قلب دقاح ياسي وين لوغو سودوي جيجيجا وحانا كقب قاتي مسؤولين كترسن دولة ديغان كي يسي دوكلي كو جبهة دا او هراي اوغو سونا جيجيجا todobaadkii hore ayaa jigjiga waxa gaaray wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha guud ee ONLF wafdi ka socda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka wadaan kulamo looga hadlayo khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo maamulka goboleedyada xal u helidiisa waxa ayna maanta la kulmeen bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo wariyaha idaacadda kulmiyo kala soo hadla magaalada Kismaayo maxamed qasim cali wahr ayaa abdi qani uga waramay oo maasan tahay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnihii aqalka sare ka tirsanaa oo hoggaaminayay ayaa waxa ay imanka kulan la leeyihiin ururada bulshada rayidka ee Jubaland iyagoo kulankaasina uu qayb ka yahay hawlaha xalinta khilaafaadka u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo maamulka ee Jubaland kulankan waxa ka horreeyay kulan kale oo ay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka Jubaland oo iyagana arrimahaasi ay kala hadlayeen inta badan waa kulan u badan xog waran xaaladaha dalka ka jira inuu uga warbixiyay iyo guriga sida dawladda federaalka Soomaaliya oo go'aantay in hawlahan ama khilaafaadkan jira ay u dhameeyay iyada laftigeeda oo go'aantay sidoo kale Jubaland madaxdeeda ay ka wada hadleen sidii xal looga gaar lahaa arrimahan isla markaasina ay la qaateen madaxdu sida awgeedna ay ka codsanayaan in ururada bulshada rayidka iyo shacabkuba ay la qaataan sidoo kale si la mid ah iyaguna xalinta arrimaha khilaafaadka ee ka jira dawladda dhexe iyo Jubaland oo ay qeyrtooda ka qaataan inta badan waxa uu kulanka u badan yahay su'aalo la weydiinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo inta badan ku qotomay cabashooyinka ururada bulshada rayidka laftirkooda ay ka qabaan sidoo kale dawladda dhexe iyo ururada bulshada rayidka ee heer qaran laftirkooda ay ka qabaan gudahaan kulanka waa uu socdaa waxaana la rajaynayaa inay soo gabagabeyn doonaan isla markaasina inta badan laga warsugi doono waxyaabaha ay madaxda ugu sarreeya Jubaland sidoo kale ay wadigaan isla gaari doonaan warkaas oo dhameystiran wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadii aad la waydmo markaana gobolka Bay
dadaal looga hortagayo in mar kale dib u dhacaysan ku imaan doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka socotaa magaaladaasi iyadoona saddex jeer oo hore dib u dhacay ku timi doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Axmed Saadiq Cabdiqaadir yar wariyeena oo Baydhabo jooga ayaa ino soo diray. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo 19ka bishan inay ka qabsanto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddiga doorashada qaarkii oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in aysan dhici doonin dib u dhac afraad oo ku yimaada doorashada maadaama saddex jeer oo hore dib ay u dhaceen doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka soo saareen qodobo ay ka mid ahaayeen in dib u dhac kale aan la aqbali karin iyo qof walba oo muwaadin ah oo aanan dambi maxkamadi ku soo oogin in uu tartami karo. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya loolan aad u adag. Guddigana waxa ay sheegeen waa guddiga doorashooyinka in dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka ku aadan xilliga musharaxiinta ay khudbadahooda u jeedin doonaan golaha shacabka Koonfur Galbeed si ay ugu soo bandhigaan waxqabadkooda. Dhanka ammaanka markaan eegno waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo. Isgoysyada magaalada waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo isugu jira boolis iyo kuwa xoogga dalka oo iyagu sugaya isgoysyada iyo baraha kontrol ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Saadiq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Mas'uuliyiin ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay uga qayb galayaan shir looga hadlayo amniga gobolka Mudug. Liman Cajiib Xaaji ayaa warkan ino soo diray. Si loo eego heshiisadii hore ee Gaalkacyo ay ku gaareen maamulada Galmudug iyo Puntland isla markaana loo dhaqan gelin lahaa qodobadii kale ee dhimnaa, ayaa waxa maanta magaalada Gaalkacyo ku yeeshay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Kulanka maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoona intii uu socday xoogga lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Mudug isla markaana wada shaqeynta u dhaxaysa maamulada Galmudug iyo Puntland loo xoojin lahaa. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka reer Gaalkacyo ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay inay ka go'an tahay kamira dhalinta heshiisadii Gaalkacyo ay ku gaareen maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoona sheegay in dhowaan la qaban doono shir weyno lagu soo afjariyo heshiisadii Gaalkacyo lagu gaaray. Haddii shaqadiinu dhab tahayna waxaad shaqada u haysa oo la rabo inay wax ku baxaan oo loogu soo talagalayna la tusu cidinala shaqaynaysa waa soo dhaweynayna. Waxbaan abaal baan u hayna, kalsooni baan u hayna, laakiin waxaan waxa u dibartee hay-adaha $10 haddaad noogu socoteen $10 meeshii suldaanku hadda ka lahaa maxaa waxbaa jira waxba ma jira. Sababtu waxa weeye laf walba waqti bay leedahay, waxa wax dilahay waxay yihiinna waa naqan. Dadkan halkan jooga kuma jiro qof wax dilay, qof qalbigiisa ay ku jiraana ma jiro. Mooryaan xun oo qoraa ka hormisita ama u dilay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan galo qodobka ah faa'iidada iyo khasaarada. Khasaaruhu wuxuu ahaa dad maadaama nabad la qaatay oo yahay in laga shaqeeyo inaan marka ugu horreysa dadka dhiiggiisa la badbaadiyo oo maalkiisa la badbaadiyo. Markaas kadibna waxyaalaha kale loo gudbay ahay. Waxaan ka xumahay in dad naga dhinteen, dad inay naga dhinteen waa khasaare weyn oo si aan macno lahayn ay ku dhinteen. Dadkaa dhintay oo tacsiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto eheladoodii sabab iyo ma garanaysaa iimaan ka siiyo guud ahaantiyana sabab iyo iimaan naga siiyo. Inta dad dhimatay inay dhintaan lama ahayn, waxaan cambaaraynaynaa si kastoo ay ku dhinteen. Ku hawlanayaal baa ilaa hadda jira ku hawlan ee dad dila saacadan hadda ayada ah shirka dhexdiisa baa waxaa la iga sheegay rag kubaysan oo baabuur qaatay oo raba dad inay layaan. Waxayna ka soo jeedaan reer Galmudug, runta la isku sheegaa la rabaa reer Galmudug ayay ka soo jeedaan. Dadka dhintay intiisa badanna ayagaa bay ku baxeen oo
kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu sii xoogaysanayo xiriirka wada shaqeynayaad ee u dhaxaysa maamulada galmudug ee Puntland kuwaas oo inta badan iska kaashada sugitaanka amniga gobolka mudug iyo deegaanada hoos yimaada Limir Cajiib Haaji raadiyo kulmiye gaalkacyo warka duhur ee idaacad kulmiye ay dhageysanaysaan duhur wanaagsan duulimaad raaxa leh degdeg siimaya amaano air jabuuti u doono kooxda xuutiyiinta iyo dawladda Yemen oo wada hadalo ku leh magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa ilaa iyo haatan isku mar ila qodob muhiim ah oo la doonayo in lagu soo afjiro dagaalka ka soconaya dalka Yemen dawladda Yemen ayaa shuruud kaga dhigtay kooxda xuutiyiinta in ay ogolaadaan furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca waxaana arintaas ka soo horjeestay fallaagada xuutiyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ayaa waxa uu ku jiray gacanta xuutiyiinta tan iyo sanadkii 2014kii waqtigaas wixii ka dambeeyayna waxa garoonka soo gaaray burbur aad u badan kadib markii duqeymo lixaad leh ay u geysteen xulifada Saudiga hoggaaminaya ee dagaalka kula jira xuutiyiinta Yemen dagaalka ka socda dalka Yemen ayaa waxa uu galay sanadkiisa 4aad ilaa iyo haddana dad badan ayaa la soo sheegaya in ay ku dhinteen kuwo kalena xaaladoodu aad ayay u liidataa dad gaaraya 22 milyan oo ruux ayaa la sheegay inay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo degdeg ah guud ahaan warkii duhurnimo dhigaystayaal oo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa cid warkeena uu seego raadiyo kulmiye roodneed ee geli kartaa